يمكن هذا قال بابنا كشرنا واتيو لحق على تي مهل كل وين مشروع واحد أما سوق واحد تجد لبعض بها هذا ينفعنا إن دخلك هوس هذا قلعي سواء بدن دراديد حتى مشاهر كي وحلا شرعي وسير هذا وأنا كنت أقينا إن أنا ده قال كذا قريب كله مركز هيكتو wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa sheegay inuu hoos u dhacay budgetkii dawladdu waxyaabaha uu la xiriiriyay wasiirka hoos u dhacani waxa ka mid ahaa gubashada suuqi waahen dekedda magaalada Barbara oo uu sheegay inuu ganacsigii ka wareegay iyo suuqa Wajala oo isagana hoos u dhac weyn ku yimid geesta kale wasiirku waxa uu xusay in mushaarka ay qaataan golaha wasiirada Soomaaliland laga jari doono qayb ka mid ah si loogaga qayb qaato dagaalka muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland ayaa hadalkani maanta ka horjeediyay maray guddida joogtada ee golaha gurtida Soomaaliland ay kulan la qaateen isla markaasina ay wax kaga weydiinayeen arrimo la xiriira shaqadiisa laba bajet buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu labada bajet ee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah haba yaraadee waru yari wadankeena dawad ogtihiin waliba sanadkii dhaweeyay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyayba in dakhliga hoos aad ugu dhacay sababadan daraadeed marka la eegto waa heeno gubtay marka la eegto ganacsigii oo degdegti barbar ka wareegay marka la eegto wajalo inaga xidmay oo ahaa isaguna meel kale weyn mashruuca waaheen ama suuqa waaheen tagad labaad baha hadda in fahmay waayo waxaan ku fahmay kharashkii ka soo gali jiray wuxuu la mid ahaa kharashkii lagu soo gali jiray wajale haddaanu ka badnaynba إلا مويالي أيها لك قادم تريو سوق واحد إلا قالك أيها إلا بلد وين نوك سوال الدكتور ما أنت وحيو دوين يقول ريجل ودريمي كتا مرقا بشت كي دولي جاها شدو دعاي بشت كوان كشقينا بشت كاسو أود وحو ساراون إنا نكون ندا إيو مشاهر كا إيو شدال كا أنو قدق نقاقنو وبوحيو إما كان هذا قال بابين كوشرنا waatiyo la xaqalatay waxa weeyaan budgetku waa la jaray hata mushaharkii waxa la jaray wasiirada waan ku deeqaynaa in aynu de dagaal kaga qayb galno mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariicdu waa la joojiyay laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha waqtigeedii taagan yahay wax yar baan loo ogolaaday oo de inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteedii bilowno tiiman baanu dirnaa imanka tiim baanu dirnay afar cisho ka hor oo galbeedkao dhan isu maray wacyigeliyey in beerihii la beero oo waqtigii mowsinkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo hadday ahaan jirtay 200 hektar maanta ninkii awoogiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 hektar waayo caruurtii baa qaybsatay ama 2 hektar buu leeyahay labadii hektar uu beeri lahaa ومحمد حذيفي ورك الله تعالى في الصومالية تلفزيون كسي بي اي هرقيسا واو اسبيل كيسو في عيسا حيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصري واحد كوش بتحير مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتاه شن بات كوش بان كرتاه شن يتون بات كوش بان كرتاه لباتن بات كوش بان كرتاه واو اسبيل كيسو في عيسى حيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عزكش بصري واحد كوش بتحير مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتاه شن بات كوش بان كرتاه شن يتون بات كوش بان كرتاه لباتن بات كوش بان كرتاه